وزارة الديغان كي يورمر انترير ميغا سومالي لان حافيس كي ده قبل كساحل اي ماانت مناسبات بلاران او قابطي حوز كمال انت ديغان كادونك او تدوضة بيش اللي حاد سنة دولي بلغا حوزو تافادونك مناسبات داني واي كسو قيب كلين قدومية كوهيان كقبل كساحل حبنا كمي ده مسؤولين تايدها الدولي غاية قبل كساحل وعنا اي كقبصوتي مناسبات داني حارون تجامعة علوم تبدأ اي مقالة بربراء wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa xuska maalintan waxay ku qaybisay 1800 geed oo ay kala qaybisay dadka ku kala dhaqan gudaha magaalada Berbera. Faadumo Ismaaciil Nuur isu duwaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil oo goor intii munaasabadda ida furtay ay waxay ka warantay amniyadda uu deegaanka u leeyahay dalka iyadoona shacabka magaalada Berbera iyo gudaha gobolka Saaxil ugu baaqday ilaalinta deegaanka ayaa ku noo isku mar noo وأنا أقول لك أن أنا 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 حتی در سمت های، حتی خوابت های، به حوی روش های بکن برمیوی و که به حوی خودت سو اگستی، یا اگستی ها، با دماغ، سدوه ها، و ان آتا میکم حتی قیا، او دکن را اکسن اولا این، ارتا در انو بولیس کن های و حال لش قینا های اد کستا او متا قامایین چریتان کن مثلا مثلا بیست ایت دا او کن و حبر که رو اساسنا جری ciidan u gaar oo ilaaliya deegaanka sida markaan la shaqeeyay qolada la yiraahdo forest garden maanta way u yahay deegaankeena halka ku sugan yahay deegaankeena uu ku sugan yahay meel halis ah maraya hadda aynu maanta joogno waa xaflad qaaliya waa xaflad muhiima waa xaflad qofkii garanaya uu garanayo waxa ay muhiimka u tahay ama waxa ay taabanayso ilaahay saxaraha ma dhiga ee marka deegaanka lagu leeyahay waa quruxda ama bilicda خالد حسن خرج تلفزيون عالمي سومالي نيوز مجلة بربراء.